قار كمدا مدح دقميات كوح قرد كي عقاشة قوبل كسناغ ياشير شرايدا يمان تمقالة عير قابكو قبتين وحي سيكولو لغا هدلين هذا الكي كسو يري حكومة دا سومالي لان يكو عدنا حديد دا لعاقها ادي قساة دي اي دهابي بحيان شركة دا تيل الصومية سمتيل واي حكومة دو كغاچو چسي استعمالك وحكا يربغل دولار وحينا مدح دقميات كاني تلابة دا سيكو تلمامين ميدان صور تقالة هين اسلامر كاسينا وحاي شيغين انسي حربارر كااني كينين ادي دا شركة دا سبحيان اي كينين قيمها شيلينك aga hadafka ee dawladdu daabacayso marka meelaha ay siyaasad laga deeyin dadkan saad wadayar loo daayo 100 wax ka badan cidoo ma dhigato 10 dollar iyo halka dollar ma lagu shaayo ila boosaaso ila hargeysa ila boorama la isku gaarsiin marka adeer real dhilac ka looga wareega sicir bararka waxa kale 50 kun jeeb ka seetaan wasiiradu qaybinayaan waxa kale dollar kan maxay tii kootoyinka dadka loo xiray ee lagu iibinayo dollar ka jaarta oo weyn ku iibinayso aan xariis lahayn waxa kale lacagtan political fund ka la iska bixin ee gidaarada lagu dhiibayo madmadow 50 kun joojiyo horta ee wasaaradda maaliyadda la isku noqoto ee waxa sa kale laakiin waxaan arkaa saad iyo idaha waxba ma keenin laakiin waa arin la ku tultulayo jeedana laga leeyahay kanada ay u jeedada arintaasi ayayna saarka laga hadlay ama laga hadlay aad baa looga dhiin waxa looga dhiilaabay waxa basuura galahay maantana waa dhawaaqday berina waa lagu dhaqmay suuragal waana la dhuqoway marka suuq ay tooyey magaalada ceergaabo dadku waxay isugu jawaabayaan dawladda waxaynu ka sugeynay inay dollarka iyo imtixaanka ay nahaystay naga joojisay waxay timi shahaadki aynu kala guranaynay xaxdo mataasay nookeen mid kale wala iswaydiinayay xalay baaba la yiri wasiir baa hadlo yiri anuu magaray ku yahay maxba dhig miirtay iyo telefoon baa dhig miirtay halkana maal dhawayd baa 350 booyadood loogu qaybiyay cidii wax siinaysay dadka wax dhig miirtay warba halka uu fiirsada dawladda markaa hadlaysan laftii dadka hadda kicinaysa waa mushkiladaasi dadka guuray ee tagay maxay ahayd Puntland iyo Bergen ee doonayay booyadii aanu $100 ugu direynay waa la joojiyay oo arinta la diri maayo malaha jeclaa horta mise waa dibin daabiyo anuu goboladii kale mid waliba dhibti suulayay laakiin halkan dhibaato ka duwan kuwa kala taala ila boosaasa la socday ninka ila boosaasa socday Soomaaliland ba halkan taalo lagu qaad Soomaaliland tan isaga qalarkii xadeeyse waa run ganacsigii hal laga qabto kiishkii sonkorta ahaa iyo ki bariiska ahaa iyo ki daqiiqda kiish shaqaysanayay ka shaqaysanayay mid iibsan kariya maanta anagu dawladda aan u shaqeynaa askari baan ku adeer bushaarkay go'dhan iyo kiish bariis u noqday xagaan markaa geeyay wax macquul ma aha wax la aqbali karno ma hada wax qabanaysan cid loo baahan yahay wax laga qabtaa waa kuwa anagu wasiir arkayse joogo xogay shilmaa jeeb ku shubtay garan mayno oo dabadnay isagu wuxuu doono ku hadla laakiin dadka dantoodu waxa weeye saadka iyo caanteenka ay isu dhiibayeen ee guranayeen hal mooda abaarta aynu ku jirro iyo dadku waxay isticmaalaan iyo sida ay tahay in de ay danyartii loo ururinayay lacag ee dibadda wax looga gurayay ee marka wax loo keeno loogu dirayay baad moodaa inay saameynayso laakiin waxaan leenahay madaxdeena iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arinta in dib eegus lagu sameeyo sanow maalintii dad ugu jilicsanaa kaad boosaasashadooda maraya eyl iyo calula iyo isku shuban maraya de halkaan lagu ma qaato laan lagu ma qaato lacagtii Soomaaliga ahayd baa lagu qaataa taana de halka looga dirimaayo dadkii laan qaadan maayeen hadaba tiraan nooc kale u dhiga war waxaanu idin leenahay boorta halka hubiya dadka dadkii wax taraya de waxa ay yiraahdaan ha loo maqlo dadkii ka guuray ilaa gobol sanaag ilaa buuhoodle saadka waxa looga diraayay taajiida ay ka tageen baa looga diray ka danyarta een kiishka bariiska ama sonkorta ama burka oo joogay bil ka hor $25 maanta $100 joogaa kaas in wax laga qabtaa bay ahayd waxaan leenahay taasna dawladdu hoos ugu digto oo wax ka qabato laakiin saadka kaliya iyo idaabka daanagu ma garayno ujeeddadu waxay tahay iyo waa kuwa maanta dadka u daneynaya waraabinaya saadkii loogu shubayay oo maqaayada kaga quraacanayay ama geel ku waraabinayay ama maatada biyo u siinayay oo qarbadka ugu dhaaminayay ayaa la joojiyay wixii kalena waa furan yihiin taa waanu garan weyn waayo wixii $100 ka yar ayaa iminka la isku gargaarayay waxa dhigmiirataa ganacsatadan cidna u naxayn dawladduna ka warwareegaysa ma garanayno sabab looga warwareegay taas way horta in talaabo laga qaado shacabiyaduna waxay ka hadashay sixir barar lagama hadlin saad iyo iyo dahabtoola ummadii kaas arrinkaas waa ka biyo diiday ummadii waa ka kacday tayaynana waxba la daweynayay yaan kicin kale la sii samay nu leenahay oo halka isugu nimi arintaa dib ha looga noqdo waa in la fadhabara inaannu ku shaqaysano biyaha sida loo tilmaamayo makoobkii makhaayada inuu isugu nimeeyo $100 wixii ka hooseeya waa adeeg adeeg weeye adeegna sixir barar ma aha hawl fududan weeye sida aanu anagu u naqaano derbeyle iyo isku shub iyo qandara iyo calawla jooga waxaanu u dirnaa laba ka sodonka tobanka shanta taasoo wax ku qabsada Cabdiraxmaan Axmed.